social media dhan waxa ka dhigteen meel lacag lagu kala qaato, meel lacag lagu kala qaato oo gabdha gabdha soo dirsanaya in gabdha ay caayaan. Gabar aan lacag waxay ku bixinaysaa in gabar Soomaaliyeed la caayo. Wallahi alcadim, inta ka dhacday magaalada joognaa inta ka dhacday gabdha la ceynay adaa aragtid, gabdhahaas la iskama ceynoyee, gabdha lacag waxay ku bixiyeen gabdhahaas in la caayo. Social media Soomaalidi waxay ka dhigteen baris $5,000 baa qof wuxuu u ceynaya gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Carmel joogo homeni time, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsatayaala oo dad waaweyn loo maleeyo aa lacaga waxay ku bixinayaan gabdha Soomaaliyeed in la caayo. Businesska heerkaas uu taagan yahay, heerkaas raasixmisa lacag lii overgareeye in aniga caayo mataqaana. I say fucking hell no. Gabadha Ilhaan Cumar $25,000 baa miiska lii soo saaray, lagu yiraahday caay caay $25,000 na qaado. $25,000 ka sheekeynaysaa $25,000,000 gabdhaha Carmel joogo u ceyn maayane. Markaa la dagaalsan tahay oo dad raabta inaad ciisid, ummadaha dhan inaad jaa'ifaysaan maaha, ummadaha dhan inaad ciisaan maaha. Businessleyda magaalada joogta dhan Soomaali Maxamedoo dhan baa raashinka aa ku ladan, gabdhahaa ku ladan, wiilashaa ku ladan, caruurtaa ku ladan, everybody ku ladan, familyo dhan aa ku ladan. Wixii inaan ogeyn aa gacmaha iskala soo gelaysaan. War waddanka aan joogno waa Mareykan, investigationkana waa qasab. Waddanka annaga aan joogno investigationka waa qasab. Madaxweyneyaal aa investigation lagu suubiya, wasiiro aa investigation lagu suubiya. Investigation wax bala aa ka dhigaysaan. Where every person is innocent until proven guilt. Waddanki yaaba saasaba sharci ma taqaanan, waa iska soo gelaysaan, geeda iskala luxaysaan. Fiyuu iyo inaad wax raadisaan dadaa idufkeeda aan always aan ku taageersanay waa Farxiye Kabeere. Waa gabadha ugu laandheereysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Wallaahi billaah, karti rageed bay leedahay, karti rageed bay idin soo dirsaday, lacagay idin soo siiyeen. I know everything. Wax walba aad ku dagaalamaysaan aa social media aad la soo gelaysaan, ani I know. Halka gabar ani aan taageersanahay oo mowqif ayadooda mar walba social media soo gelinaysa, dumarka Soomaaliyeed ayadooda fiyuu ma noqoto, waa personal way. Ninkay gabar la dhalataa og, gabadhu tol bay leedahay, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Jealous markaa tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay kusoo siiyeen oo lagu yiri hebel ii caay, heblaaye ii caay, nolosha aa ku nooshaha dhan waa xayaatul kalab. Wara wallaahi inta aqliga u saaxiibka oo nolosha Ameerika og, wax walba aa sheegaysaan they know inay yihiin bug. Wax walba aa sheegi fiyuu yaa la raadinayaa, yacni in dad la caayo aa waxaa lagu raadinaya fiyuu. Hablaha Soomaaliyeed caayadooda fiyuu ma noqoto, that's a personal, that's a personal. Gabdhaha Soomaaliyeed caayadooda fiyuu maaha. Rule number one, dumarka Soomaaliyeed gabadha Farxiye Kabeere la yidhaahdo wadiinu rabbul kacba, gabar ka xaniya waaweyn social media inays ku jirin, gabar ka xaniya waaweyn oo ka aqli badan balaaya la gaaban tahay, balaaya ee la gaaban tahay. Wadiinu rabbul kacba aqliga ku jiro badankood inays ku jirin waa gaba, waa gaba. War gabadhan aqliga ku jiro waxay og tahay raashinkan Soomaali Maxamed oo dhan aa cunto, Soomaali Maxamed oo dhan aa qaata. Maanta haddii la xiro yaa laga xiray, adeerka iyo abtiga in adeerka aa laga xiray, yaa laga xiray ishag, yaa laga xiray. Lacagaha waxaa kusoo qaateen gabdhiina caysan, hooyooyin caysan, organisationna caysan. War dadkibiina xataa kala aqum geed walba iska ka qaraacaysa dhodhodhodhodho. Meeshan waa nolosha Ameerika aan kaga noolnaha annaga, waa nolol qofka siriisinka uu ku nool yahay, waa nolol legal waddankan ka ah. Annagu dad derbiye kasoo booda ma nihin. Raashinkiyaa la xiray, yaa laga xiray marka Soomaali Maxamedo dhan baa laga xiray. Yacni dad baa dad soo dirsaday, waan ognahay dad baa guryo ka qaraacaya, xaafada islaamaysa gabdhaha idin soo dirsaday. Inta u tagtaan waxaa ku tiraahdaan zipkoodka aa noo dirteen zipkood khaldan waayo, xaafadan aa soo gasheen xaafada khaldan waayo. You are in wrong neighborhood, neighborhoodkan ka baxa waddankan. Annaga nolol painfulita kuma noolin. Waddan sharci waaye in investigation la suubiyo. Waddankaana saasa madaxweyneyaala lagu suubiyaa, wax bala ka dhacda maaha, cil xira ma jirto, qof dhib gaara ma jirto. Adinka caadi ma iska dhihi kartaan annaga caadi anahe, waddankan caadi waa, adiga caadi ma iska dhihi kartaan. Buuqaa furaysan communist ay kusoo korteen, nolol waxaa kusoo korteen painfulia. Maaliyeed oo business aa lacag kusoo bixiye in gabdhahaas la caayo oo businesskooda la caayo oo foodkooda iyo programmadooda iyo duunyadooda dad baa lacag kusoo bixiyey gabdhahaas in la caayo. Aakhiro waa aakhiro, adduunyana waa adduunyo, adduunyo nolol waxaan ku noolaanaynaa oo beautiful. Runa la isku sheega wariyaa, hablaha Soomaaliyeed lacagaha lagu bixinaya in la caayo, runta hala sheega wariyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsata oo 2 iyo 3 aa lacag ku bixiyey communityga dhan in la jaa'ifeeyo, oo Carmel iyo area gabdhaha Soomaaliyeed jooga dhan la caayo. Marka God bless USA, caadi iska dhiga wariyaa, buuq marabnaa.
karnaa yani gabdhaha habar gidir oo Carmel joogo dadaa lacag ku soo bixiye in gabdhaha salcaayo run maal sheega masbeen gabdhaha habar gidir oo Carmel joogo habla sooma gabdhaha lacag ku bixiye dasad wax kale tama jiraan buuq kale tama jiro wadanka la isma heesto wadanka dibka ma jiro buuq ma jiro investigation kan waa normal this is America wala kun iyo kun ishan baqal iyo kan ugu badanaa 4000 daar qaatin oo gabdhaha ku caayo alla gabdhuhu laandheereysana ship ee buu dhahayn beesha habar gidir maqli jiraa ship ee u dhahayn braad say u caytame u caytame u caytame wax u jawaaba la way ayagaas u caay mugta gab ka dhayn arxan waxa u jawaab u soo u jawaab marka kuwa lacagta idin soo siiyay inta ku noqotaa waxa tiraadaan zip code kan waa qaldayhe naga soo bedela dhe raashinka marka uu soo noqdo raashinka yaa laga xiray Soomaali Maxamed oo dhan laga xiray Soomaali Maxamed oo dhan wadankan investigation ka waa legal caadi hal iska dhiga buuq ma jiro wax dib heesto oo scratch shaatigiisa u gaara ma jiro wadankan waa America this is a free nation caadi hal iska dhigo everybody is innocent until proven guilty how many times war awowayaashan ba sharciyaasha aqri jiray sharciyaashan qori jirnay sharciyo dhanaan aqaana qofka la iska ma soo xiro yaani adinkiya waxa maskaxdin investigation ala to be yo social media waad ku walaateen meshe meshan waad ku walaateen meshan aad ka qabto way war tol iyo qaraabe iyo family aad leedihiin ta meshan la ka wado meshan social media waxyaawinka ku toogtaan waa hooyo aabe iyo ilmo iyo virgin le bas ina ka sheekaysan virgin bas waxba isku galmooday iyo galma la keenay iyo video galma heena iyo galmaanka haya iyo galma adoo suubinaya aan maqlay iyo galmadan soo gelinay adoo qaawan taasi wax kale ma jiraan ba ayo wada sheekaysan arkay wax soo kala day abtiliban uma jawaabna la wax asma abtiliban abtiliban diwaana taqaana ina $25,000 indeed brother I say no $25,000 gabar Soomaaliyeed ku cayn maayo dalal